القاهرة الدم مرايو تجي وشينيليو جين كوابي شابهلي جرار صولا إذا ماذا قلب كسيدي حرين توغادينية قيبتا غرغر عطب كترسان أيا ويرر كوقاضي هبين دحلاسا مقالة دي جيجيجا هالكاس أو دغال كوكب اللو دي ميشي ليا داشق علي قوري هذا ومد كميدا إذا ماذا سي ويرر كاسي قاضي وهذا خدك تليفون كجرة أي راديو حريو وريستي سيدا أي وحو لعين هالك أي وحكا لعين إيو دغال كاسي سيدا أو كوب اللو ديبا ciidanka xogga dalka ogaadeenya waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda waa difaaca dalka hooyo xogga dalka ogaadeenya ee naftii uu ku soo dhow raadiyo xurriyo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa la idin salaamayna tu horyal ad iyo ad baan kaga qarnay salaam barakeysan oo salaanta muslimiinta ah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baan kaga qarnay hadan ma garan نفتي هو وحان مقالي إن أدويرر كو قادين أم عطو كاترسان إذا ماذا قلب كسيدي حرينتو قادين يا قيبتا غرغر أي هبين كي تاريخ دو بشان أي حيشان تا ويرر كو قادين مقالة جيك جيكا أرين تافافاين بلادان بانكا حينا وحينا ودع دي إذا ما سيدا قار كاوتا ببران اللوغو طلقالي كمان دوستا أيا وحان مقرشين إلي مقالة جيك جيكا ويرر كو قادان عدو غوياني هيدجن وحنا وضع سيدي اللوغو تلقلي سيدي اللوغو بحنانا وضع دقالكو حقيا كبير لو ضي جهدي المقالة دا كالقرشين نحافظ ديبو كبير لو ضي دقالكو وحو كبير لو ضي شاعلي بقوري مركي اللا دافو إلا أدوغو اللا بقل أو متر حاجة توقع مكي اللا دافو دا بانكا كونفريد بانكا كونفريد مكي اللا بقل أو متر اللا دافو أو لوضو ينيتش حريدي تلوغ يقانو إحوالا اللاغو قلو halkaas ayuu dagaalku ka bilowday goormay xilliga dagaalka aad bilowdeen xilli noocay ahayd ma aroor bay ahayd ma fiid bay ahayd ma habeen bay ahayd xilligeysa ku baynay maalintee waqti habeen ay ahayd saacaduna waxay ahayd 2 saac ee fiidnimo ay ahayd 8 fiidnimo 8 fiidnimo ay aan goormay ahayd taariikhdu waxay ahayd 5 bisha 12aad 2011 ciidan intee la eeg baad ku gasheen halkaasii oo aad weerarkaasii ka bilowdeen Cali Guure ciidan intee la eeg baad ahaydeen ciidan loogu talagalay buu ahaa magaalada in uu sidii loogu talagalay wax uga fuliyo marka anagu ciidanka aanu ugu talagalay caabin aadeen wax kasta oo ka hor yimaada inay iska caadiyaan gacan diran ku qabtaan nafti hore gar yar waan gartay marka dagaalkani ama weerarkani aad qorsheysteen ma wuxuu ahaa weerar aad ugu talagasheen magaalada jigjiga inaad ku qabataan misa wuxuu ahaa weerar arbusha oo u talagashayno in aad ciidamada gumeysiga Itoobiya halka ku tagaan iyo dabooqoodhiintooda aad ku khalkhalisaan weerartan wuxuu ahaa ugu talagalay sidaad u ogtahay goobo inaan qabsano hadda cadawga oo noocaas ah inaan cadawga ku arbishno kuna khalkhalgelino magaalada jigjiga ee aad weerarteen waa magaalooyinka ugu waaweyn ee magaalooyinka wadanka ogaadeen iyo uguna ciidan badan ba la oran kara waardiyaha uu adagna u jooga ahna xarunta halka gumeysiga Itoobiya iyo wakiiladiisa ay ogaadeen iyo ay fadhiyaan say idii ku suurta gashay si sahal ah noocaas inta Cali Guure ka gashaan inaad ilaa iyo xaafada Ableelaha gaadhaan waxaanu suurta gelisay ciidamada ogaadeen iyo waa ciidamada tababarkoodu aad iyo aad u dhisan yahay heerna sare ah una diyaarsan dheer kasta oo cadawga wayaanaha iyo awarinta iskaashanaya ay joogaan inayna marnaba kan waabanin diyaar u ah inay galaan weeraraanna waa gartay nafti hore marka halka ayaad isku haleesheen xaafada Cali Guure dagaalku markuu ka bilowday ma idinkoo iska socda ayuu dagaalku bilowday mise idinka weerar qaaday oo saldhigaya iyo xerooyin halka ku yaala ayaad weerar ku qaadeen sidee dagaalku bilowday dagaalku waxaan ku bilownay saad ogtahayba magaalada way wareegaan oo marka jidadkana iyo meelahaana way fadhiistaan qolkii horeysay dagaalku wuxuu ka bilowday baabuur ay iyagu ku saaran yihiin iyaga oo isla ka soo baxa magaalada oo xagga inoo soo baxaan raba ayaan u sii diyaar garownay ilaaladii deemsahanka ciidankuna way noo sii diyaarisay oo waan la sii soconay marka hore dhaqdhaqaaq qooda marka ma kuwii hawaarintiiba mise waa Itoobiyaankii hawaarna hadda yaar kaba hawaar waa hore kala mindi dhignay waa wixii xumaa uun Itoobiyaankii
marka markii dambana gurmad ilaa laba baabuur oo kala awiyimid waxay iskaashatay ee adigu dagaalku saas uu ku dhacay weerarkuna noocaas u ahaa ilaa iyo kii dambana waxa la isla fiday ilaa xaafada Cakaara wadada dheer ee magaalada Karabada tee looga dareemay marka magaalada maadaama ay xilli fiid ah oo sideedii fiidnimo dadku ay soo jeedeen magaalada sidee looga dareemay ee dagaalkaas magaalada si weyn oo ballaaran baa looga dareemay dadkana argagax ayaa inta cadawga yaani la haystay ku dhacay intii kale ee mudaniyiinta ina aad iyo aad ugu diirsadeen uguna mirqaameen mashxaraduna aad u badnayd dadka mudaniyiinta waa tahay khasaaro dhinaca gumaysiga maxaa xaggooda aad ama ka disheen ama aad ka dhaawacdeen ama aad ka furateen maadaama ay habeen ahayd meeshuna ay ahayd magaalo iyo luuqad yacni waxyaabaha adigu cabaadkooda iyo dhawaaqa iyo qaylada mayna yarayn waxaan hadda kulli kaaskana inuu dhaawacuna badan yahay yacni baktiguna uu tiro adigu waxoogaa gaarayo marka yacni furashada laga furtaa waxaa ka mid ahaa isgaarsiinta qaybta mobeelka ee gacanta lagu qaato oo ilaa iyo shan ah iyo kabaha culculus ee ciidamada adigu militarigu ay xidhaan oo tababu ilaa 12 gaaraysa ayaa laga qaatay marka maxira aad weerarteen baa mise waa ciidan aad laysteen oo aad kabihii iyo wixii ka furateen waa ciidan la iyo kabihii laga furtay oo qalabkii laga qalabkii labaad uu kabihii laga furtay iyo wixii adigu daaniyad ay wateen waan gartay naftii hore istaraatiijiyadda dagaal ee aad ku weerareysaan magaalooyinka waaweyn ee ay jigjiga kow ka tahay hadda bilowday ma la odhan karaa waa istaraatiijiyad cusub oo la qaatay in dagaalka laga raro tuulooyinka iyo qabaleeyaha oo loo raro magaalooyinka waaweyn haa waa istaraatiijiyad la qaatay oo loogu talagalay magaalooyinka in lagu weeraro laguna dagaalamo sidii loogu talagalay ciidankuna waxaa loo tababaray oo loo cadeeyey habka magaalooyinka loogu dagaalami lahaa magaalooyinka waaweyn loogu dagaalami lahaa baa loo cadeeyey looguna tababaray marka waa istaraatiijiyad cusub oo jamhuuriyadda waddaniga xoreynta ogaadeeniya ay qaadatay magaalooyinka waaweyn caasimadaha ee gumaysigu degan yahay in lagula dagaalamo awoodiinnu awoodda military iyo midda midda tiro iyo midda militariba ma suurtagelinaysaa in magaalooyinka waaweyn ee gumaysiga saldhigyada waaweyn u ah in aad ka dhex dagaalantaan ama aad weeraro ku qaadaan haa aad iyo aad bay nagu suurtagelin kartaa inaan kula dagaalano aan kuna weerarno aad iyo aad boqolkiiba boqol bay inoo suurtagelin kartaa nafti hore waxaan ognahay in magaalooyinka waaweyn agagaarkooda dhan ama waardiye inta badan ama ilaalo duljoogtaha ay joogaan ama kontaroolada ay leeyihiinba magaalada hadda jigjiga ee aad weerarkan ku qaadeen ma sidaas aad ugu dhowdihiin oo magaalooyinka waaweyn aad u dul harsanaysaan aad iyo aad aad iyo aad baan ugu dhownahay una dul harsanaa una dul wareegnaa una joognaada oonan waqtiba ka maqnayn waan gartay xaaladda guud ciidamada qaybta gorgor hadda waa sidee boqolkiiba boqol bay salatay xaaladdu aad iyo aad bay xaaladda ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo gaar ahaanba meel kastay joogaan aad iyo aad bay u fiican tahay mid moraaliyan mid qalab iyo mid tababar iyo mid awoodeedba boqolkiiba boqol bay salatay waa tahay aad baad umahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa madaxa caafimaadka qaybta gorgor oo nooga waramayay weerar ay ciidamada qalabka sida xoreynta ogaadeen iyo qaybta gorgor habeenkii taariikhdu ay shan ahayd bishan 12-aad ku qaadeen magaalada jigjiga Markii jirifka loo dhigay
Kalodi gari, chiba kika yeriyo, chow chow.